safaarad kasta waxaa laga rabaa wadanka ay ka shaqaynayso in ay wasaaradda arrimaha dibadda u marto wixii wadankaas. Haddii dowladda safaarada Muqdisho inay la soo xirirto, waxay soo maraysaa warqad ay u diraysaa wasaaradda arrimaha dibadda u socota raadi Muqdisho. Kadibna raadi Muqdisho markuu u jawaabayay safaaradda uu la xiriiray, wuxuu u marsaynayaa waaxda maamuska ee wasaaradda arrimaha dibadda si markaas wadankii hay-adaha ajnabiga ah iyo dowladaha ajnabiga xiriirku la leeyahay oo dhan hal meel loogu hayo oo looga arki karo meeshaas. Marka taas dowladda iyo kabinetkana waa la kaashanayna, waa ay hirgashay, safaaradahan waa ku wargelinay, sidaas ayayna hadda ku socotaa. Marmar wax way dhacaan, laakiin inta badan nidaamkaas ayaa la qaatay. Midda kale oo aan qaadanay waxa weeye siyaasadda xiriirka dibadda inay ahaato siyaasad unyar socod ah oo ku salaysan iskaashi iyo istixgelin iyo is-ixtiraam ku dhisan. Dhacdooyinka adduunku nama sugayaan, anagoo cusub waxaa markiiba dhacay khilaafka ka dhacay Khaliijka oo aad ka warhaysaan, dalal dhammaantood saaxiibadeen ah, dalal carbeed ah, aan ku wada jirno ururka dalalka carabta, aan ku wada jirno ururka dalalka islaamka, iskaashi xoog leh naga dhexeeyey in khilaaf siyaasadeed uu dhex maray ayagi oo ay xiriirka isu jareen dalka Qatar ay u jareen saddex dal oo kale oo muhiim noo ah annaga. Markii aan sameynay wadatashi xoogan oo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka iyo xukuumadda dhexdeeda, markii wadatashi xoogna la sameeyey, waxaa la go'aansaday in aan anagu dhexdhexaadka ahaano, welibana haddii ay suuragal tahay gacan ka geysano dhexdhexaadinta dadkaas walaalaha ay khilaafku u dhexeeyo, oon aaminsanahay inay ka gudbi doonaan. Taasoo noqotay mowqif shacabka Soomaaliyeedna nagu taageeray, caalamkuna hadda intiisa badan uu usoo laabtay oo dhinacaas ay ku socotay in dhexdhexaadin wax lagu xaliyo. Dhinaca kale markii la yidhaahdo dalalka dariska nala ah ee muhiimka noo ah ee amnigeennu isa saameeyo, haddana amnigeennu gacan naga siiya in maaragtay xiriirka lala xoojiyo oo socdaalo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo aniguba aanu waqtiyo kala duwan bixinay, inta badanna dabcan sida naamku yahay aan la socday madaxweynaha lana socday ra-iisul wasaaraha, iyagana waxaa nooga soo baxay guulo la taaban karo oo aan tafaasiishooda geli doono haddii ay ilaahdo markii waqtigu noo saamaxo. Midda kale aan sameynay waxa weeye arrinta aad sheegtay, hordhaca ku jirtay maxaabiista oo siyaasad dowladdu qaadatay ah Ethiopia in hadda 414 maxbuus ay nagu soo wareejisay oo gacanta dowladda Soomaaliya la soo geliyey, in India aan toddobaadkan heshiis la soo saxiixday 418 maxbuus oo Soomaali ah oo ku xiran Mumbai in gacanteena lagu soo wareejinayo, in Seychelles wasiirkeeda wasiir dowladeeda arrimaha dibadda isku aragnay London ka wada hadalnay madaxweyne ku-xigeenka ee ra-iisul wasaaraha iyo anigu aan isku aragnay Addis Ababa aan ka wada hadalnay, kadib aan marti qaaday wasiir dowlaha oo halkan u yimid, aan filayno in socdaal annaguna aan ku tegi doono Seychelles, marka si 15 maxbuus oo ku haray gacantooda xaggana loogu soo wareejiyo. Marka arrinta maxaabiistana inahaas ayaa ka qabanay dowlad goboleedyada wadahadallaa noo socda, waxaan rabnaa hab-maamuuskeena gacan ka siino oo aan u tababarno shaqaale u qaabilsan wufuud markay u timaado, markii fadhi la fadhiisanayo, markii xiriir la sameeyay communication, inay ahaadaan waxa maamuuska wasaaradda arrimaha dibadda ay gacan ka siisay, xataa safaaradaha inay ku yeeshaan qaab ay wixii ay dowladahaas ka rabaan ay u mari karaan safaaradda, iyadoon ahayn xiriir dibad ee ah dhinaca iskaashiga caalamiga ah. Waad mahadsan tahay wasiir warbixintaada. Dad badan oo Soomaaliyeed oon wax badan kala socon inta aad joogtan waxaa qabateen, waxaan rajeynayaa inay wax badan ay ka ogaadeen arrinta. Haddaan isdul taagno maxaabiista ku saabsan, waxaa jira Soomaali badan oo caalamka ku xiran oo siyaabo kala duwan loo xukumay, ama burcadbadeeda lagu haysto ama siyaabo kale lagu haysto. Arrintaas marka laga reebo dalalka carab dhowday, kuwa kale maxaad kaga qorsheysaan? Dalalka carabaaba tusaale u soo qaatay, dalal kale badan ayaan iskudayno hawshooda bilownay. Wasiirka arrimaha dibadda Liibiya waxaan fadhiisanay Addis Ababa oon ku wada hadalnay, dhinacna isagaan la hadalnay, dhinacna xag diblomaasiyada anagoo marinay inaan xogteeda helno Soomaalida ku xiran meesha tiradooda, meelaha ay ku xiran yihiin, cidda haysa oo ay u xiran yihiin. Hawshaas ayaan ka wadnaa. Dalal kale sidoo kale iyagana waan ka wada hadalnay. Marka ujeedada dowladdu waxa weeye iyo siyaasadda dowladdu maxaabiista Soomaalida ah ee dibadda ku xiran in la helo, haddii suuragal tahay in lasoo celiyo dalkooda lagu xiro kii dembi dalay sharciga Soomaaliya dembi ku ah.
kii aan dembi lagu haysan sharci darrad ku soo gashay wadankii wax lamida lagu haystayna in aan soo celinno oo dalkiisa uu ka qayb qaato horumarkiisa ama waxbarashadiisa iyo dibadiskiisa uu qayb ka ahaado. Baraha bulshada waxaa laisla marayay ama lagu shacinayo muwaadiniin soomaaliyeed oo liigaan ay garaacayaan oo jirdilo ama tacdiyo lagu sameynayo si ay lacag u bixiyaan. Liibiyana fooda ayaa ka jirta oo dowlad rasmi ah oo awoodu haddartaan arrimaha ka jawaabi karta hab diblomaasiyadeed ma jirto. Doorka soomaaliya ee muwaadiniinteeda inay badbaadisa ah muxuu yahay? Doorku waxa weeye dowladda inaan la kaashanno dhulkii iyadoo ay gacan ku hayso, inaan maxaabiista sida dowladaha kale baan ula heshiirino, aan ka soo ceshano. Meeshii aan dowlad Liibiya ka talin waa meel ay aada adag tahay dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Laakiin haddaad xusatid dalka Yemen, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo la dilay oo doon iyo wasaaran ee la laayay. Dadkaas waxay meydkoodii la dhigay oo ay yaaleen meel ka baxsan meesha dowladda Yemen ay gacanta ku hayso. Gruubka meesha haysteen gruub aan xiriir leenahay maha, ama dowlad ay u aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya. Laakiin haddana waxaan la kaashanay hay-ado caalami ah si meydkaas loo asturo oo loo aaso oo weliba qabri walba loo calaamadeeyo oo qabri walba qofka ku jira lagu aasay magaciisa iyo calaamadiisii loo sameeyo. Waxaan la kaashanay hay-ado caalami ah. Marka macnaheedu maaha haddii aan dowladdu gacanta ku hayn dadka in aan dowladda Soomaaliya wax ka qaban karin. Xataa dowladda Liibiya haddaysa gacan ku hayn, waxaan ku dadaalaynaa inaan ogaano meeshay joogaan, cidda gacanta ku haysa, hay-adaha ka shaqeeya meeshaas, annagu ayaga usii marayna ama dowlada kale xiriir lala usii marayna in aan wax ka qabanno. Laakiin arrinta muhiimka ah oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka u baxaya arrinta Liibiya qolada ay ku dhacayso waa gruubkaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee u baxaya badda intay galaan isku dayaya burcad badeed, qaarna badda lagu dilaya, qaarna xabsiyo fogfog la geynayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Yemen iyo meelaha colaaduhu ka socdaan tegaya in ay dib u fakaraan oo ay ogaadaan inaysan naftooda inay halligaan aysan dal ugu jirin oo khatarta ay ka wantoobaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo muraayada laga qiimeeyo dal walba siyaasadiisa iyo fahamkiisa intaleet ama xadaaradiisa waa laga qiimeeyo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalalkaasna waxay matala safaaradaha ay caalamka ku leeyihiin. Imise safaaradood ayaa caalamka shaqeeya? Safaaradaha guud ahaan aan leenaha marka la isku daro imise ayaa shaqeeya? Dhowr iyo soddon safaaradood oo qaarna buuxo qaarna ay dhiman yihiin ayaa dibadaha Soomaaliya ka shaqeeya oo dowladda Soomaaliya matala. Safaaradahaas oo qaarkood ay shaqo joogto ah maalin walba ay wadaan oo runtii culays xaalad adag ay ku jiraan, haddana shaqo weyn wadanka u hayaan. Qaarkoodna ay yihiin safaarado maxaa la yidhaahdaa u baahan in dib loo eego oo ama kabid lagu sameeyo, dad lagu biiriyo ama wax laga bedelo xoog leh si shaqadoodu ay kor ugu kacdo. Marka mishiinno badan ayaa jira, welibana haddana haddii awoodda dhaqaale noo saamaxayso, dalal kaloo badan oo xiriir fiican leenahay oo aan u baahnaan lahayn inaan xarumo ka samayno, safaarada ka samayno ayaa jira. Ama wadamo waxaa jira hadda dalka Indian tagay magaalada Hyderabad oo kale, sanad walba qof ama labo ayaa ku geeriyooda, Allahu naxariistay saaxiibkiima ugu dambeeyey Axmed Kismaayo oo riyihi caanka ahaa, sanad walba qof ama bil walba qof ama laba ku geeriyooda. Qaar badan ayaa isbitaalada ku jira, arday dhowr kuna ayaa wax ka barata, haddana ma lahan xafiis qunsuliyad ah oo viisooyinkooda iyo baasaboorradooda iyo arrimooda kala shaqeysa, ma lahan. Ama labadii isnikaxsata u rajistar gareysa, ama labadii kala tagta u rajistar gareysa, ama ilmihii dhasha u rajistar gareysa. Marka taasoo kale jirta, wadamo kale badan jira, hadda Minneapolis, magaalada la yidhaahdo Minneapolis ee dalka Mareykanku, qunsuliyad ma laha. Waxay ku taalaa keliya meesha la yidhaahdo Washington ayay safaaradda ku taalaa, inkastoo dadkaasi Maraykan u badan yihiin. Marka meelo badan oo aan jeclaan lahayn inaan joogno, dalka kaleto dal muhiima noo ah safaarad kuma lihin. Laakiin awooddeena dhaqaale ayaan hadda saamaxayn in aan intaan ahayn ka badan ku dhaqaaqno. Markaan intaan hagaajino ayaan ka fikiri karnaa si ballaarin. Waxaa jira dood ku saabsan hanaanka shaqe ee safaaradaha Soomaaliya ee hadda shaqeeya. Maxaa ka qaldan hanaankooda shaqo? Su-aashaas inay toos tahan ka jeclaan lahaa. Safaaradaha qaar badan shaqo wanaagsan ay hayaan. Si kale haddaan u dhigo, waxaa dhacay isqabqabsi u dhexeeya diblomaasiyiinta matala Soomaaliya, safiirka, qunsulka, xogayaha koowaad ayaa inta badan dhacda.
taasna waxay sababtaa inay disho siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda la xiriira marmaa laba ma hal safarad ma toban iyo safarad ay ka badan dhacdaa maxay qorshaha wasaaradda maxaa sala socotaan waan kala socdaa weyna dhacdaa keligoodna maahayne ilaa madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ay isqabsan jiray waxyaabaha dowladdana inay saxdo ay ku dadaalaysay ka mid tahay oo xiriir dhow in madaxda qaranka uu ka dhexeeyo xiriir dhow iyo iska warqab inuu ka dhexeeyo wasaaraddii iyo safaaradihii khaldaadka jirana waa kuwa hadda taagan kuwa taagan way jiraan waa la saxaya mustaqbalkana sida aan ku wadno waxa weeye in haddii eebe yidhaahdo khaldaadkaas oo kale aan ka baaqsanno safaaradaha qaar way shaqeeyaan misena dhinaca kale shaqooyin kale ayay qabtaan dadka qaar siday aaminsan yihiin qeybo dadaa degan oo gasa hoose ahaana u shaqeeyaan qeybo siyaabo kala duwan u shaqeeyaan waa waxyaabaha ku soo noqdo Soomaaliya maxaa arta kaa socda safaarad way shaqeynaysaa safiir ayaa jooga qunsul ayaa jooga xoog ayaa jooga shaqada qeybo ka socota qeybo kale shaqooyin kaleo business la xiriira ayay qabtaan ayaa la yidhahdaa hadday ahaan lahayd socodka isu socodka dadka iyo fududeynta iyo qeybo ka mid a tahriib jacdaa waxaa lagu yahay safaaradaha soomaaliya qeybo ka mid a diblomaasiyinteeda inay fududeeyaan waxa weye horta haddaan soomaali lahay aad waxaan ugu dheerinaa bumbuulinta iyo in aan la hubsan arrimaha laakiin qofkii wax cad haya oo safaarad shaqadii loo dirsaday shaqo aan ahayn haysa ama wax dembi iyo sharci darre ah sida tahriib oo kale gacanta kula jirta ama shaqsi safaarad ka tirsan oo kula jira aad ayaan u jeclaan lahaa in markhaatigaas laysoo hordhigo tallaabo degdeg ayaana ka qaadaynaa umana dulqaadanayna hadday dhacdo taasi marka laga tago safaaradaha aan dibadda ku leenaa dalkeena waxaa jooga safaarada badan dowlado badan oo soomaaliya saaxiib la ayaa jooga safaarada ku leh safaaradahaas waxaa u shaqeeya shaqaalo badan oo jooga dhalaqaaqa ay sameynayaan ma ka warqabtaan waa diblomaasiyiinta ajnabiga ahay jooga iyo shaqaalahooda soomaalida ah taas runtii hadda waxa halkan lagu faaqiri karo ma ahan diblomaasigu shuruuc iyo xeerar ayuu ku joogaa wuxuu leeyahay habkaas heshiiskaas aan kuu sheegay 61 lagu seexay Vienna ayaa qoraya in aan la baari karin in aan la xiri karin in immunity uu leeyahay marka diblomaasiyiintu waa meel dadka soomaalidaah u shaqeeyana dee waa muwaadin soomaali ah waxaa qabanaya sharciga adiga iyo anigana qabanaya haddii uu waddanka dembi ugu jiro ama basaasnimo kale ama waxyaabo kale uu ku jirana hadda waa wax dembi ah oo aan loo dirsan waa dembi haddii uu qof shaqaysanayo muwaadin oo nadiifa yahayna oo shaqadiisa qabsanayana haddii taas waa shaqadii safaaradda haddaan noqono xerada xalaneen safaarado badan ayaa degan waxaa safaaradaha barbar socda shirkado badan oo ganacsi ka wada guddi wasiirra oo loo saaray inay arrintan hubiyaan saxnaashoodan waxay sheegeen in shaqaalo tiro badan iyo shirkado badan si sharci darra ay dalku joogaan dalka deganaanshihiisa iyo dalka ogolkan waxaa mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda maxay ku dhacday arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus maaha wasaaradda arrimaha dibadda keliya hay-ado badan ayaa involved ku ahay wasaaradda arrimaha dibadda heshiis ayay la gashay qaramada midoobay marka hore qaramadii midoobay hay-adaha ay la sii gashay ama subcontractor bixisay ama wixii heshiiska waafaqsan wayna waafaqsan yihiin waxa laga shakiyay oo la baarayna waa waxaas guddiga loo diray oo inay intay baaraan ay soo hordhigaan riboorka madambeysa golaha wasiirada go-aan laga qaato marka meesha shaqo badan oo wanaagsan way ka socotaa tuhun badanna wuu jiraa iyo waxyaaba aan qurxoonayn waxaa ka mid a airportka run weyga dayaaraddii maraysay sharciga caalamiga ah sida uu qabo inta mitir oo dhisma u jiri kara xataa in ka dhow in dhismayaal badan ay u jiraan oo hadda xalkeedii iyo maslaxadeeda la raadinayo si looga saaro dhulkaas marka khaladaadka meeshaas ka jira waa khaladaad xukuumadda ka warqabto guddi ay uxil saartay guddigaas wuxuu soo hordhigo ayaana lagu dhaqmayaa waxaadda wasaaradda arrimaha dibadda keligeed ay gacanta ku haysa maaha wasaaradda arrimaha dibadda heshiiska qaramada midoobe la gashay goorma ayay la gashay xukuumadii iga horreeya la galay waxaan qiyaasayaa xilliga lala galay taariikhda hadda halkan kuma xusi karo waxaanse u malaynayaa inay ahayd xukuumaddii hadda dhammaatay 2012 ilaa 2016 dhexdeeda in heshiiskaasi uu markii u dambeysay dib loo cusboonaysiiyo oo loo saexay wasiir miyaysan habboonayn soomaaliya afartii sane ee hore waxay ka soo baxday marxalad kamiilgaara hadda dowladda go-aan waxna diidi karta waxna ogolaan karta ayta dad badan oo diblomaasiyiina ama matala qaranka soomaaliyeed maktabada kala duwan ku jiraan aad bay wax xalana iyo soonaha lamidka cabashooyin iyo doodo badan ah ka jira ka taagan
meeshan habuunan heshiisyada qaar in dib u eegis lagu sameeyo iyadoo lagu sameynayo masiirka iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed? Way haboon tahay, waana dib u eegista midaa socota guddi in la saaray soo hubiya waxa meesha ka socda, cid walba joogta waxa ay ku joogto, inay waafaqsan tahay heshiiskii lala galay, inay waafaqsan tahay xeerarka caalamiga ahaa, inay waafaqsan tahay xeerka shuruucda dalkeenna. Marka waa midda dib dowladan u fiirinaysa weeye. Tuun iyo laguma go-aansan karo iyo xan, laakiin waxaa la rabaa wixii in si cad loo arko. Taas ayaan hadda guddigii shaqadaas wadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ka mid maaha wasiirka anugu ka mid maahay, laakiin guddiga hoosoo ka shaqeynaya ayaa waxaa ka mid ah xoogyaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda. Arrimaha safaaradaha ku saabsan, intaanan khadadka taleefanada ee dadweynaha aana siinin, safaaradaha Soomaaliya shaqeeya hadeertaan dowladaha shaqeeya waxay u badanyihin galbeed ayay u badan yihiin. Dowladda badan waxaa jira Soomaaliya saaxiib la ahaa oo bariga ay ka mid yihiin. Xiriirkii dowladaha bariga xaggee ku dambeeyey? Xiriirkaas bari iyo galbeed hadda lyn hal lyn loo dhexaysiin karo waa yartahay, dal badana meesha aad dhigi lahayd ay su-aalka imaanaysaa. Laakiin waxa weeye halkaaga guud ahaan marka la fiiriyo, dowladdan xiriirkeeda xiriir qunyo socday ku soconaysaa siyaasadda dibadda, xiriir intii suuragal ah ee dalal aan iskaashi la yeelan karna ugu tiro badan inaan iskaashi la yeelanno. Waxaana weeye dhinac walba meel laga mamnuuc ah ma jirto, bari iyo galbeed meel laga mamnuuca ma jirto, meel aan ka caaganahayna ma jirto. Cid kasta oo u diyaar inay Soomaaliya wax la qabato ayaan xeer la yeelanaynaa. Waana dalal cusubna waa xeer waa la samayn doonaa. Kuwa qaarkood jira oo hadda bariga aad ku tilmaantayna xeerirkooda waxaa noo socdo contacts iyo xiriir, waana laga yaabaa in aad qaarkood aragto mar dhow annagoo ama la fariisanay ama wadahadal la furnay. Waad mahadsan tahay. Waxaan fursad siinayaa daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha radio Muqdisho, codka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaah. Walaal, magacaagii halkaa joogto? Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Afrika. Yuusuf, barnaamijka hadda la socotay su-aali talo. Aad iyo aad barnaamijka aad iyo aad ayaa hola socday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliya oo salaamaya Yuusuf Sheekh Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa marka hore, maadaama dad dibadda jooga aan nahay, dadka dibadda Soomaalida jooga ee dhibaatooyinka ay soo haystaan iyo maxaabiista ay soo daynayaan, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, ugu qanacsannahay, ugu faraxsannahay, jecelnahayna inuu gaaro wadamo aad u fara badan oo dadka Soomaaliya ay ku dhibaataysan yihiin. Marka aan usoo laabto su-aashayda, waxaan jeclaan lahaa inaan ka weydiiyo habmaamuuska qaranka oo uu ka hadlay wasiirka. Dadka Soomaalida waxay aada u dhibsadaan markii qof uu macnaha darajadiisa aada u hooseysa dalka inta uu soo booqdo, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaha baarlamaanka dhammaantood ay garoonka shirdir aad ku wada qabtaan ama meelo kale. Macnaha wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka qabanaysaa habka kontarbaartiga, qof kasta qofka u qalmo sida ula kulmo ama uu yacni arrintaas. Waxaan jeclaan lahaa inuu wasiirku waa mahadsan tahay su-aashaadana waan fahanay, wuuna ka jawaabi doonaa su-aalahana waan israacinaynaa. Daawadaha kale ee khad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, walaal, magacaagi halkaa joogto? Kor u qaadaya, magacaagi halkaa joogto? Magacaagana? Cabdullaahi Ibraahim. Hadda la socotay su-aali talo. Su-aal baan weydiinahaa wasiirka. Waxay tahay maxaabiista naga maqan oo dibadda looga maqan tirokab sax ma lahaya? Waa mahadsan tahay. Fursad kale waxaan siinayaa daawadaha dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal. Magacaagii halkaa joogto? Magacaygu waa Hawashiino oo kasoo hadlaya Shadis. Hawashiino, barnaamijka la socotay? Barnaamijka aad iyo aad ula socda walaal. Wasiirka waa mahadsan yahay Sheikh Yuusuf. Waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo oo ku saabsan xagga safaaradaha. Waa weydiin kartaa. Madan wasiirka safaaradaha waxay leeyihiin qaybo kala duwan leeyihiin.
qayb lagu magacaabo commission ataajiyo waxa loo iyo military ataajiyo marka soomaalina dabcan ciidamo badan ajaanib ay joogaan oo markaas muhiim waa markaas in safaarada ah barnaamijyada noocaas oo kale in la xoojiyo dad markaas khabar u leh oo kale u baahan yihiin si ay u shaqeeyaan magaalada sidaa daraadeed safaaradaha markaas kuwa afrika ha ahaadaan oo ciidamada halkaa joogo ama kuwa kale wadamada carabta ama kuwa kale wadamada maraykan ee hadday jira ingiriis muhiim noo tahay markaas commission ataajiga iyo military ataajiga kale inay aad u shaqeeyaan sidaa daraadeed shaqaal ku haboon oo activity as qaban kara ma jiraan oo shaqaas mano qaban karaan oo dad noocaas oo kale duwa ay kan shaqaas ma hayaan mas-uul waxaa ka dhiman fursadtan kalena waxa waaye su-aasha kalena waxa waaye wasaaraddu recruitment masuuliyadeysa aada shaqaalo loo bahan kobeeta wasaaradda qeyb gudaha ka shaqeeya noocaa shaqadaas oo kale hadda loo baahan yahay ka qaban kara dibadda marka sidaa daraadeed gaanasa dadka hadda ardayda wax soo bartay inoo arkan arrimaha dibnaasiyada soo bartay maamulka fursad noocaas oo kale ma helayaan aad baad mahadsan tahay mudane wasiir su-aalihii nala soo weydiiyey saddexdii daawado ee dhegeystay yuusuf sheekh maxamed oo koonfur afrika nagala soo xiriiray aad ayaad ugu mahadsantahay hambalyada iyo inaad nasoo wacday habmaamuuska qaranka aad tilmaantay waa runtaa way dhici jirtay in mararka qaar madax badan ay isugu tagaan garoonka diyaaradahaasi ay ula kulmaan madax kale oo booqanaysa waddanka laakiin umaleynmaayo hadda dowladdan intay jirtay in aad ku aragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka wada socda oo shir jira idku la qabanaya airportka madax ajnabi ah waddankan mas-uuliyiin waaweyn ayaa soo booqday wasiirka arrimaha dibadda jarmalkaa yimid wasiirka arrimaha dibadda norway baa yimid wasiir dowlaha seychelles ayaa noo yimid wasiirro kale ayaa noo yimid mar walba madaxda imaanaysa madaxa u dhigma ayaa soo dhaweynayay wasiirka arrimaha dibadda jarmalka anigaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee norway anigaa soo dhaweeyey way jirtay in kadib madaxweynaha ra-iisul wasaaraha midba gooni uu arkay oo midna salaan ugu tegay midna wadahadal la galay laakiin ma ahayn in maaragtay madax badan ee airportkas ugu tagtay marka waa arrin aan sixitaankeeda wadno isla markaasna dhibka keenay waa wax la ogyahay maaha wax guursi ah waxa keenay waa amniga magaalada amniga magaaladana shaqo xoogaa laga qabtay wuuna soo hagaagayaa waxaan rajaynaynaa in cid walboo timaada ay xafiiska ay doonayso inay aragto ay ugu tegi doonto meesha uu yahay mas-uulka ay doonayso hadda wasaaradda arrimaha dibadda marar badan waxaa noogu yimid safaarado ajnabiya oo waddanka soo booday iyo wufuud intaba marka taas waa arrin aan ognahay taxadarkeeda wadno shaqadeedana aan wadno horumarna samaynaysa maalinba maalinta ka dambeysa usbuucba usbuuc ka dambeeya cabdullaahi axmed soomaaha cabdullahi axmed telekoob sax ma lahaya maxaabiista dibadda ku xiran waa maya ma hayna telekoob saxa dowlad inta iyadu kuu sheegto markaad weydiiso inta iyadu kuu sheegtaad ka aaminaysaa dowladaha qaarna weliba xiriir toosa lamaanaan samayn oo arrimaha ku saabsan maxaabiiskii waxaa loo kala saaraya haddana maxbuus qof dembi galay oo wadankaa dembi ku galay oo ku xiran iyo qof aan wax dembigaasna uu yahay dembi soomaaliyana dembi ka ah iyo qof aan dembi aan soomaaliya dembi ka ahayn sida viisadiisa inay dhacday oo kale ku xiran oo waddankale ku xiran waxaa kaloo jira dad dhalasho soomaaliya dad soomaali ah laakiin dhalasho ajnabi dalal kale haysta oo dalalkaas ku xiran marka weli waxa hadda laysu geyn karo oo hal tira koob ma jiro laakiin haddaad qiyaas doonayso waxaan ka hadlaynaa ma ahan boqolaal ma ahan ee waa kumanyaal dadka aan ka hadlayno marka lagu daro dadka ku xiran dalalka galbeedka oo maraykanku ka mid yahay oo UK ay ka mid tahay marka lagu daro laakiin dadkaas qaarna waa dad dhalasho soomaaliya keliya haysta qaarna waa qaar dhalasho dalalkaas ay joogaan haysta way always shino waxaad ka hadashay u qaybsanayaasha xagga ganacsiga iyo xagga militariga waxaan rabaa inaan kuu sheego safaaradaha waxaa mas-uulka wasaaradda arrimaha dibadda laakiin dadka ka shaqaynaya waxay qaarkood ka socdaan wakiil ka yihiin hay-ado kale kasoo qabo u qaybsanaha militarigu waa qof ka socda wasaaradda difaaca ama taliska xoogga dalka soomaaliyeed qofka u qaybsanaha ganacsiga ah waa qof ka socda wasaaradda ganacsiga marka diblomaasiyadii rool ayay ku leedahay wasaaradda ayaa go-aan kale wasaaradda ayaa diridda leh laakiin cidda soo magacaabaysa ama tayadooda eegaysa waa wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda ama taliska militariga iyo wasaaradda difaaca
marka laakiin iskaashi dhow ayaa naga dhexeeya, wadahadal ayaa naga dhexeeya. Qofkii aan shaqo wanaagsan meesha jooga ka haynin, cidda markiiba arkaysa waa safiirka, waa wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa tala siinaysa. Marka waxyaa badan baa saxiid u baahan. Qabsanayaasha ganacsiga ku military qaar baa shaqo fiican haya, qaarna ma hayaan. Marka waxyaa badan saxiid u baahan, laakiin kulligood hal mar lama saxi karo si ay u kala muhiimsan yihiin ayaan eegi doonaa. Laakiin waa arrin aan isha lagu hayo oo wasaaradda ganacsiga inaan ka wada hadalnay, wasaaradda difaaca aan ka wada hadalnay, wasaaradda waxbarashadana aan ka wada hadalnay, qaybsanaha xagga dhaqanka iyo waxbarashada. Waad mahadsan tahay wasiir. Daawadayaasha kale ee qadadka ku jira, daawadaha qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Magacaaga golaal yaa halkaa joogto? Magacayga xaawaci gaar, waxaan joogaa Sweden. Xaawa Sweden, balaanshi hadda la socotay soo dhowo su-aal ay talo. Waa la socdaa wasiirkeena, wa salaamayaa Yuusuf Garaal Axmed, adigaa waan ku salaamayaa. Waxaan qabaa saddex su-aalood. Gudagalo, soo koob. Marka hore wasiirka waxa weeye dowladda dhammaan waa hambalyeynayaa shaqada ay wadaan. Saddexda su-aalood markaan u galo. Midda koowaad, waxa aad maadaama ay aada u shaqaynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee nololba ku jira xabsiyada, dowladda xoogga saarayso, qaarna la soo daayo, ku faraxsannahay. Waxa aad xanuun badan noogu haya meel ay ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed xoogga la saaray, sida kuwaasoo kaloo arrimo iyagoo kasoo dagaala boorkeenna. Waxaa igu xanuun badan kolay aniga shaqsiyan dhalinyarada lagu haysta Liibiya oo la garaacayo, meel ay la kaashadaan meel dhalinyaradaas loola kaashado. Tan labaad, dhalinyarada joogta South Africa oo ka shaqaysata oo maalin walba iyagoo la gurayo la rafaadinayo halkaa ka daawano, iyadan in lagala hadlo haddii lagala hadli karo dowladdooda. Waxaa kaloo saddexaad iyaa meesha la yidhaahdo xeebaheenna, dhalinyaradeenna waxa weeye ka kalluumaysata oo maraakiibta shisheeyuhu intay soo qabqabtaan ay burcad badeed ku tilmaamaan, doomaha ka burburiyaan. Maraakiibtaas waxay ka qabanaysaa xeebahan in dowladdu ay ogaato oo dhalinyaradan la faro, inayna dhaafin xadkooda, oo waxa weeye meesha ka kalluumaysanaya ay noqoto badahooda, oo dowladdu xoogga saarto. Dowladdu waa ogaa inay cusub tahay, laakiin shaqaday wadaad baan ugu hambalyeynayaa. Dhalinyarada siishaa isku jirta maandeeta markay hadlayaan, wallaahi waan la ooyey. Intuu hadlay biir waxaa nooga fiican nagu godka jira oo nanagu rida meesha maanta joogno. Marka xanuun badan bay nagu haystaa iyagoo mahadsan dowladdu ha saartay xoogga arrimahaasoo dhan. Waana mahadsan yahay wasiirka, waana salaam. Xaawa sidoo kale waad mahadsan tahay daawadaha kale qadku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magacaaga iyo halkaa joogto? Cabdifatax Maxamuud Axmed, jooga degmada Yaaqshid, magaalada Muqdisho. Cabdifatax, su-aal iyo talo barnaamijka hadda la socota gudagala. Waa mahadsan tahay wasiirkana, waa salaama. Su-aasha aan weydiinayo waxa waaye, wasiirka, mar kasta waxaa maqalnaa maxaabiis badan ee ku kala sugan xabsiyada kala duwan ee wadamaha ajnabiga ayaa lasoo deynaya. Maxaabiistaas ma maxaabiis kasta oo Soomaaliya oo xabsiya ajnabiga ku xiran ayaa lasoo deynaa, mase qaar oo ama kuwa qaarse oo aan lasoo deyn karin oo ajaba iyo kuwa lasoo deynaya? Marka su-aashaas inaba kala cadeeyo ayaan doonaya. Qadka kale, qadka xiga, halo. Halo, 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 asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walaal, magacaaga halkaa joogto? Walaal waa xadiis oo kasoo hadlaya magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Magacaaga igu cuno walaal. Maxamed Xadiis. Maxamed Xadiis, waa mahadsan tahay Maxamed. Barnaamijka hadda la socotay su-aal iyo talo. Su-aali talo gudagal, adiga oo shaashada aad barnaamijka daawanaya ka daawanaysa, codkeeda iska xiraya. Ha, may waan iska xiraa walaal. Hada waxaan moodayay inaan ku jiro qeyb farsamada, laakiin waan adaa kula hadlayaa soomaa wariya. Si wanaagsan. Ha, aad baan idiin salaamayaa dhammaan telefishinka qaranka iyo wasiirka arrimaha dibaddaba. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan jeclaanahay inaan weydiiyo anoo salaamaya Yuusuf Garaad. Dadku inta badan su-aalo wey isku dhowyihiin oo dadka Soomaalida waa isku dareen. Marka su-aalahan waxaa laga yaabaa inay talooyin iskaba noqdaan. Marka waxaan weydiin lahaa ta koobaad, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee adduunka inaa xisaab saxaaw yahay,
habdhaqanka adduunka meel inkaaran baan ku jirnay marka hadda isbedelkii dhacay isaguna uu ku yimid wasiirku habdhaqanka loola dhaqmo sida meelaha wadamada uu tago waxaan arkaynay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ka duwanaayaan sidii hore marka ma dareentaa in qaabkii hore ee lagula dhaqmi jiray gaar ahaan markii aad qeyb qaramada midoobay joogtay wax ka duwan ma dareentaa taa su-aal bay iga tahay midda labaadna waxay maaragtay iga tahay maxabiis oo aada looga hadlay oo liibiya talooyin bay iska noqonayaan kuleyba inkastoo lonahay liibiya iyo daqaabkeeda in dowlad qumar oo hadda laga xajado waddanka ugaal ku jiro laakiin maxaa laga qaban karaa oo dowladdu intay initiative wax samayso annaga dadkanaga dibadda joogan aan ka qayb qaadan karo hadday dhaqaalo noqoto sidee loo badbaadin karaba sideediina ugu fiican dadka meeshaasna su-aasha kale dhalinyaradii waa la soo daayay etoobiya dowladda waa naga mahadcelinaynaa wasiirkuna kuleyba wuxuu kulahaa qeyb marka waxaan ka warqabaa kolley ama maqaala igu ah inaad tiindiya tagtay ama sii shariso la xaashootay halkee buu marayaa maxaabiistii lasoo wareysaankooda iyadana waan jeclan lahay aad wax nooga sheegto wadna maasanta aad baad umahadsan tahay maxamed waxaa jira muwaadin kale oo daawado ah oo fariin qoraaleed soo diray isagana wuxuu weydiinayaa una afar uga dhigayaa wadahadaladii soomaaliya iyo somalilan xagee ku dambeeyeen jawaabaha su-aalaha oo aad umahadsan tahay sharmark xaawa oo suwiden nagala soo hadashay oo runtii si qurux badan oo mas-uuliyadda u hadashay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya hambalyada runtii waxaad soo jeedisay maaha su-aal waxa weeye in aad nagu sii dardargelisay nagu sii adkaysay hawsha aan hayno mas-uuliyaddeenna ah waxaad taabatay libiya iyo south africa in waxaan wax laga qaban kara laga qabto la dardargeliyo dhalinyarada kalumaysatada ee soomaalida la wacyi geliyo meeshay tegi karaan iyo meeshaanay tegi karin haddii ay jirto qolyo gandarra ku qabanaya oo burcadbadeer ku tilmaamayana in maaragtay laga feejignaado arrintaas oo la ogaado waad ku mahadsan tahay talooyinkaas waan kaa qaatay waana talooyin muhiim ah marka xaawo intaas ayaan uga gudbayaa qodobadeeda cabdifitaax maxamuud axmed maxabiistu sida aan hadaay hadalkayga ku daray hordhici hore qaarna waa qaar ku jira dembiyo dalkan dembi ka ah waddanka ay joogaana dembi ka ah oo lagu hayo kuwaas haddii ay dhacdo in gacanteena lagu soo wareejiyo haddee xabsi ayay gelayaan qaarna waa qaar aan dembi soomaaliya ka gelin dembi caalami ahna aan ku jirin oo waddankaas haysta mar uun haddii gacantooda laga soo furo in la sii daayo ay noqonayso oo aan soomaali sharci ay ku xirtaa aanay jirin marka xoriyadooda helaya midda sii kale maxaabiista waxa weeye qof la soo celinayaa ma jiro oo aan isagu dhihin ogolaan in lagu soo celiyo soomaaliya taasina marka ayaga waxay ku xiran tahay ogolaashadooda iyo ka raalli ahaantooda tan sii kale waxa weeye dowladdu arrimaha ay fiirinayso waxa weeye dad xabsi wanaagsan ma jiro laakiin xabsiyada adduunku waa kala daran yihiin dad dhiban oo u dhiban xaaladda ay ku jiraan xabsigaas ama dad dhiban oo u dhiban meesha ay joogaan in aan ehelkooda kusoo boqon karin in aan soomaali community joogta oo booqan karta aanay jirin oo meel ka go-an soomaalida ay tahay sida hadda qolada mumbai ku xidhan oo kale marka ama qolada seashells ama libya marka waxa weye uun sida loo kala daran yahay sida aan dalalka xiriirka ula leenahay sida aan isla fahmi karno ayaan ka shaqaynaynaa mooye ma ahan hadda wax laleeyahay qof kasta oo soomaaliya xabsi ku jira dowladda soomaaliya kasoo qaadaysa oo waddanka kusoo celinaysa oo sii deynaysa ma ahan qorshuhu noocaas maaha maxamed xadiis oo ingiriiska igala soo hadlay waad salaaman tahay ma haddana maaratay adiin mahadaa ku gaarto waxa weye habdhaqanka loola dhaqmo madaxdeenna waxaan ogahay habdhaqanka hadda loola dhaqmo madaxdeenna aad u wanaagsan yahay madaxweynaha safaraan isu raacnay waxaan la tegay dalalka imaaraadka carabta sacuudiga jibuuti dooxa ingiriiska dooxa waxaan ula jeedaa qatar ingiriiska ethoobiya dalkaas ayaa ka mida dalalka aan la tegay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxaan la tegay dalka ethoobiya marka safarada aniguna waddamo badan ayaan booqday runtii hadda safarkii igu dambeeyey india aan tegay
full protocol buuxa ayaan haystay. Baabuur dowladda martida ah oo dowladda India ah oo labada caalam ee India iyo Soomaaliya isula yihiin ayaa ku socday. Boliis iyo amni ayaa ila socday. Wasiirka arrimaha dibaddu markaan tegay wasaaradda, meesha baabuurka lagu degay yimid oo lagu qaabilay, markii aan soo seexanay heshiiskan baabuurka ay keentay, maxaa la yidhaahdaa dalka South Sudan ee iga horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda airborka kan soo sagootiyey. Marka wadamada xiriirkan runtii protocolka habka loola dhaqmo madaxdeennu aada buu u sarreeya, waana wanaagsan yahay. Waxaan u arkaa hab la-eg madaxweynaha markii kabi lagu soo dhaweynay oo kale, in hadaa wakaa laga yaabaa qaabkii loo soo dhaweeyey oo ra-iisul wasaaruhu airborka yimid oo halkaas muusig loogu tumay, muusig labada calan oo maaragtay fan loo sameeyey iyo damashaad. Arrimahan kale aad ka hadashay Liibiya, waad mahadsan tahay in aad diyaar u tahay ama aad Soomaaliya ku boorinayso in gacan laga geysto. Xog ururin ayaan hadda ku jirnaa, wasiirka arrimaha dibadda Liibiyana waan saarinay, xog ururin waa ku jirnaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed gacanta sii waa jiraan, hay-adda laajiyiinta xog badan ayay ururisay dowladda Soomaaliya. Marka arrimahaasaan hadda isu geynaynaa, marluna inaan tallaabooyin qaadano ayaan rabnaa. Marka haddii mar walba dowladdu gacan waaga baahan tahay shacabka Soomaaliyeed, ama gacan dhaqaale ha noqoto, ama gacan niyad dhisid iyo taageero ha noqoto, iyo dhiirigelin iyo ugrid waxa wanaagsan ay qabato, marka waad ku mahadsan tahay. Taasna waan usoo jeesanaynaa haddii la yidhaahdo midda Soomaaliya Soomaaliland. Sibobsiis haddaan u sheego waxa weeye, Soomaaliland doorashaa ka dhacaysa bisha November, haddii ay yidhaahdo doorasho, waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo ku dhacda oo mas-uuliyiinta shacabku doorto ay soo baxaan. Markaas ayaana wadahadal ku bilaaban karaa mooye. Hadda wadahadal caynkaasoo dhici doonaa oo weyn ma jiro. Marka laga tago xagga aqoonyahanay arrimo la xiriirta arrimaha aan rabay inaan xuso barnaamijka taanaan ka bixin, waxaa ka mid ah India oo hadda aan sheegay inaan dhowaan booqday. Waxyaabaha aan dowladda India ee wasiirkeeda arrimaha dibadda ka wada hadalnay waxaa ka mid ah dhibaatada ka taagan viisada dalka India, oo qofka ardayga ah waxbarasho ka hela ay ku khasban yihiin inuu aado Nairobi oo viisadeeda adag tahay, iyadana hoteelka kharash uga baxayo. Qofka ardaygana kaba sii daran yahay qofka xanuunsan oo raba inuu dhakhtar u aado India. Wasiirka markii aan ka wada hadalnayna, isla fadhigii aan fadhinay waxay ku ballan qaaday in viisada India laga bixin doono Muqdisho, xataa safaaradooda ayadoo weli soo wareegin in xafiisaga ay ka furan doonaan. Halkan markaan kusoo laabtayna, safaaradda India Nairobi ayaa ila soo xirtay oo ii sheegtay inay u baahan tahay meesha ay soo degi lahaayeen si ay u bilaabaan hawshaas. Marka taasna culayskeeda inuu naga hari doono mar dhow ayaa keenaya. Waad mahadsan tahay qadadka taleefanada. Qadka, halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga walaal iyo halka aad joogto? Magacaaga Zaynab baa la yiraahdaa, waxaan kasoo hadlayaa UK, London baan joogaa. Waxaan rabay wasiirka, horta mudane wasiir waa salaaman tahay, inaan salaamo inaan u hambalyeyno. Horta dowladda Soomaaliya maasha allah shaqo fiican bay maanta wadaa, ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inta u harsanin uu fududeeyo. Ta saddexaad, waxaan rabay wasiirka inaan su-aal weydiiyo. Mudane wasiir, su-aashaan ku weydiinayo waxa weeyaan, waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo dhibana ah oo mahad abiib la yiraa oo Norway, dowladda Norway ay ka qaadatay sharcigii oo soomaalinimadiisii ay beenaysay. Mudane wasiir, dhinankaasi wuxuu kasoo jeedaa Lughaya, Saylac Lughaya state of Somalia. Waa nin Soomaaliyeed, xildhibaanaan ku leenahay waddanka Soomaaliya. Waxaan ku leenahay xildhibaan Zaynab Khadran oo joogta xildhibaan, waxaa 10 xildhibaan bay ku leeyihiin dadka kasoo jeeda Lughaya Saylac state of Somalia. Wasiiraan ku leenahay. Marka waxaan su-aashaan weydiinayo mar dhaweyna waxaan maqlayay inuu lahaa wasiirka arrimaha dibaddu ma tihid nin Soomaaliyeed. Marka su-aashaan rabay inaan weydiiyo wasiirkayga waxa weeyaan, Soomaalinimada ma dalaga qaar ku leh? Dadna Soomaalinimada way ka baxsan yihiin, mise Soomaali haddii la yahay kaga soo qabay ilaa Saylac, ilaa meesha u dambaysa xamar gunteeda, dad Soomaaliyeed baa degan oo Ilaahay degay, waana Soomaali, Soomaalina ma kala sarayso. Marka maxaa Soomaalinimadiisa inankaas loo diiday ina la cadeeyo isagoo u dhintay midnimo Soomaaliyeed? Dowladdii Soomaaliyeed waxaan ka rabaa especially wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare Khayr iyo madaxweyne Farmaajo inay cadeeyaan Soomaalinimada wiilkaa Soomaaliyeed ee dabarka ah ee cid kastiba oo intiisa ay ka daawanayso social media maalin iyo dhalaalka.
وقت نسي سو وزيركو وحنا فرصت كوسينا إنه ترسكو راح الله مركب وقت نسي وزيركو هو راح الله وزيركو. أول ما سنت أشر مارك زير بأدي هذا ما سنت أقول إن سي هو إن عاد فلسنا الله هالش معناها وحنا كوضع سير خالد هرين ودعي نورت الدولة النرويج وحنا يسمعين سيدا قان كذا لا تعشق كمالهن لكن دولة الصومالية إن قفك الصومالية هو الصومالي. حتى مركو يهي ودمد الدرس كأه لكن إسر أهان وصومالي هي وصومالي سيدا هذا شرعي وضن كان كسعدي ويهي هذا يا شرعي الجنسية دي واحد دبلو إيريا لكن واحد إيريا كميت رتو لغهيئي لغهي وصومالي ومقدشة واحد ود وانتهي مجرتو المحالي لها واحد كسمها ود وانتهي مجرتو أما ود وانتهي بيد حاو ود وانتهي مركب وحاوي وحالا في رينيا قفك الصومالي هي الصومالي أهو صومالي هدي ودوني ودك يسألون كل صلاة تنا عنا ومن الدين كرنا سؤال لك ما تعلم إن قام فر المسد ويني مركا أما ما هاد أبيب هالنقطة أما شخصي كلا أو قول كلا كسب زي ذهات زينب كلينا ماها اللي بان زينب وانس عشان شاء الله وانا أخي ما كليت واللي بان نفر بعضنا أي برمان كودير أو رد دجان كاسع مركا الصومالي ماذا عد كحق اللي كرت الدولة دي اللي كرت أما أكبر هي مجرد ما صنده سيد واحد نجينا يا قد كانوا يكبر هذا إني لكن تواب وافي أي شيء داوده دقيسته جدا بيا فرصة سينا يا حلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما عاوي هالك أجوته طال مدعي ومحمد بشير صمدون أرجو رمودي شطاسة المدينة محمد بشير برامج هذا لا سؤال سؤالي ترى walaal nunta faala ma santii waan ma amulayna marba shaqada taran ee asmaan saaku Soomaaliye ee difiya taran Soomaaliye handayay noolada oo ilaahay hanjeena namuru baasho martan jeeka arima dibada ee qasana oo amulayna waxaan la yeeshay shaqo adag ee shaqo isa Soomaan hore waxa uu maamulay in xilka dadu ee qad oo ana wasiirta xawbaan waaya هم تعلم سؤال بدن هاي السؤال عزنا وزير قرار ودي لكن سؤال وزير خير أنا ودي لا برضه هاجر الصومالي استعرض كل